bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan go'aankii guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal kasoo saaray qaar ka mid ah kuraastii lagu doortay koonfur galbeed iyo galmudug iyo somaliland kuwaas oo la mar habaabiyey ama aana raacin habraacii loo dejiyey doorashooyinkii golaha shacabka. Bulshada rayidka waxa ay dhiirigelinaysaa mas-uuliyadda gudashada guddiga doorashooyinka heer federaal kaasoo ku aadan sidii doorashooyinka loo waafajin lahaa habraacyada loo dejiyey laguna hirgeliyo doorashooyin dhab ah. Bulshada rayidka waxa ay soo dhaweynayaan dadaalada lagu saxayo geedi socodka doorashooyinka. Runtii dadaaladan waxa ay wax ka tarayaan dareenka shacabka ee ku aadan sida ay ku bilowdeen doorashooyinka oo niyajab badan kala kulmeen. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay dareenayaan in dalka doorashooyin la aqbali karo ka qabsoomaan si loo helo dowlad lagu kalsoonaan karo oo hore u sii wado wadahadallada ama dadaalada dib loogu dhisaayo dowladnimada iyo dalka Soomaaliya. Bulshada rayidka waxa ay adkeynayaan go-aankii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha kuwaas oo tilmaamaya baahida loo qabo korjoogteyn dhab ah in lagu sameeyo doorashooyinka. Haddaba si go-aankaas uu miro dhalo, ururada bulshada rayidka waxa ay xaqiijinayaan hubinta iyo korjoogteynta doorashooyinka. Sidaas darteed, waxaa madaxda golaha wadatashiga qaran ka codsanaynaa in dalka ay ka hirgeliyaan doorashooyin suurtagal ka dhiga in la helo hogaamiyaal siyaasiyeed oo hana kara kalsoonida shacabka iyo horumarka dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, ururada bulshada rayidka waxa ay soo jeedinayaan madaxda golaha wadatashiga qaran, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamul goboleedba in la dardargeliyo doorashooyinka lana ilaaliyo habraacyada loo dejiyey doorashooyinka si loo helo ama loo aqbalo maxsuul ka soo baxa doorashooyinka oo ah mid dadka dhan ay sugayaan dalkana u horseedi karo xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho siyaasadeed. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.